magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer waxaa lagu xiray baabuurka wasiirka hore wasaaradda caafimaadka somaliland doctor saleebaan axmed ciise taar xaglatoosiye sidoo kale gaarigaasi waxaa la socday xubno ka tirsan qoyskiisa gaariga darawalkii waday ayaa uga waramay sida wax u dhaceen talataxkiisa ugu horeyn kusoo dhawa bulsha t v waa ku dhawaa waad maasan sidaas bal waxaad iga warantaa ugu horeyn halkaad ku sugan tahay iyo siday wax u dhaceen ay ugu dhaceen gaariga wasiirka hore wasaaradda caafimaadka somaliland doctor saleebaan ciise axmed ciise walaal waxaan ku suganahay imika xarunta gobolka togdheere burco haya gaar ahaan saldhiga dhexe waan gartay hargeysaan ka yimid laba gaar laban ahay dabeetana kansaroolka burcaan lagu joojiyey waxaana siiyey xaaskii wasiirka magaalada marka waxay ujeedada ay ciidamada booliiska idinku joojiyeen kantaroolkaasi waa ilaa haddaba wax allaale waxay nagu haystaan iyo waxay nagu qabsadeen mid nagama garanayo ma garatee cabdi fataax kole gaarigaadaa waday ciidamadu markay idin joojiyeen hadallada idinku lahaayeen ama waxyaabaha ishaarooyinka jiyeen markay idin joojinayeen maxaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa gaariga baaki soo degi wax allaale wixii saalana kadib marka ciidamada ayaa amarka soo siiyey ma ogaatay cidda amarka siisa ciidamada booliiska keliya qaybtan waan ka weyaan markaa sababtu u amray ma weydiisay may hadalba lagama dhegeysanay waa la kaxeeyey waxaad ii sheegtay haatan halkay ku sugan yihiin qoyskii wasiirka hore caafimaadka somaliland doctor xaglatoosiye kantaroolka gaariga lagaga fulay cadeer baa tagsaama bigeen magaala keena ma miyay xidhan yihiin mise way badqabaan ma iyagoo ma xidha laakiin anagiba xidhan asabti ma waxaa xidhan cidda xidhan waa adigoo darawalkii wasiirka iyo gaariga wasiirka xidhan laakiin qoyska wasiirku way joogaan oo burcaa geyseen haa haa marka ilaa goormaad xidhan adigu gesanti goormaa la xidha ilaa iyo haddaad xidhan tahay ma jirtaa uu wasiirka hore caafimaadka somaliland la xidhan hadday noqoto dariska booliska ama cid kale oo maamulka gobolka oo idii timid may waxwaala wax maamulajirto marka mar hore miyay dhacday inaad qoyska wasiirka geyso deegaankaad ku socoteen aan kala soo qaadayta deegaanku xagu ahaa waa gobolka sool sarinta waxaa jirayaa waxwaala wax nalagu haysan lama sheegin waxaan ku soonahay garan mayna geesta kale waxaanu arrintaasi wax ka weydiinay xadhiga qoyska wasiirka hore wasaaradda caafimaadka somaliland doctor saleebaan ciise axmed kaar xaglatoosiye isla doctorka doctor xaglatoosiye ugu horeyn kusoo dhawa bulsha t v wasiir waxaa nagu maqaala oo amaan waraysiba la yeelanayaan oran maqaale ee qoyskaaga oo ku xidhan gobolka togdheer ma noo sheegi kartaa ujeedada xadhiga qoyskaaga wallaahi niyow anigu dee baabuurta iyo reerkayga waan diray xagga la saxaamad baan u diray haya laba gaari baan diray oo inay reerkayga sii qaadaan haya odayaalla soo qaadaan haya haddana waxaa igu maqaalaa in reerkaygiina meel la geeyey markama hayo haya baabuurtiina waxaa laygu yihi waxay ku xidhan tahay iyo darwariintii la socotay iyo askartii la socotay taraska qaybta haya marka ujeedadakuxidhayn miyaa laguu sheegay cidda kuusoo waran may waxaan markii la isoo sheegay la hadlay kananka ciidanka booliska ina sabalay waan gartay waxaygurina kugu soo celinayaa dhowr jeerna waan la hadlay intii ka dambeysay markii igu soo celin waayay ha mararka qaarna waa igu dhigay waan gartay intii ka dambeysana igu hadli waayay wasiir saleebaan ciise kaar xaglatoosiye waxaad ka mid ahayd wasiiradii ugu saameynta badnaa ee xukuumadda madaxweyne axmed silaayo gelinka hore maanta unbay ahayd markay soo baxday digreeto lagu magacaabay golo wasiiro cusub oo soo dhisay madaxweyne muuse biixi may jirtaa wax hore u jiray ama xilfatan ha ahaato ama caro hore wax hore u jiray miyay jiraan oo laga yaabay qoyskaaga waqti mucadirka loo hayo wallaahi garan maayo madaxweynihii hore anagee magacaabay mudane axmed maxamed axmed siraayo hadda lagu mahadcelinayaa wuxuu ahaa madaxweyne weyn oo taarikhu dhigi doonto haya madaxweynaha cusub ee muuse biixi saaxiib baanu ahayn
dhibaatada nima dhexdooda waad weydiin waana arkay seenada anigu lulaynayay ula arkay inuu ahaa xal dalayad waan gartay marka wax dhibaato dhexdooda yaalay aniga iyo muuse cusub waan gartay ma jirin wax reerka iyo baabuurtada lagu qabsadana garan maayo kulo waktiga sheegaya wasiir muuse cusub baa tiri muuse cusub maxaad uga jeedaa madaxweyne muuse madaxweyne muuse biixi ha laba nimo garowa aniguna garowa islamaa garow waan gartay saaxiibna waa nahay haye dowladu dhisay ha waxba hadda ka sheegi maayo waan gartay waana ugu hambalyeenaya waan gartay laakiin isaga weydii waxa baabuurtada iyo qoyskeeda lagu haysto marka waxaa socon kartaa xagga madaxweynaha xafiiska madaxweynaha ka timid musaasu u badantay aad baad mahadsantahay wasiir